كحنو بدا عص 24 تي في fadhigii 16aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kula weelinayeen madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulle Ismaaciil Saylici kana qabsomay qasriga madaxtooyada Soomaaliland iyo waxa maanta lagu lafaguray ka hortaga xanuunka safmareenka ee coronavirus sidii loo laban laabi lahaa dadaalka xukuumadda iyo shacab ahaanba loogu jiro ka hortaga xanuunkaasi waxana falanqayn iyo dood dheer oo golaha yeeshay kadib ay soo saareen qodobadan hoos ku xusan koowin gudiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus lagu xoojiyo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shire waxana gudigaasi laga bilaabo maanta gudoomin doona madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland in maadaama oo dadka intiisa badan ay ku dhaqan yihiin caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa gudiga heer degmey caasimadda iyana lagu xoojinayo wasiir ku xigeenka arimaha gudaha Barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo gaasimaha guud ee madaxtooyada waxana gudigaasi gudoomin doona wasiir ku xigeenka arimaha gudaha si ay u diyaariyaan goobaha caafimaadka in dib loo eego cashuur dhaafkii xukuumadu hore u sameysay 4 in la hakiyo mashruucyadii horumarineed ee ku jirtay miisaaniyadda sanadka 2020ka 5 in dawladdu ay iibsanayso dhammaan raashinka wadaniga ee ka soo gaab beeraha dalka waxana ka mid noqon doonaan kaydka raashinka qaranka 6 waxa kale oo golaha gaamiyay in shurdaaf loo sameeyo agabka iyo daawooyinka lagu la tacaalayo xanuunka coronavirus todoba sidoo kale waxay golaha wasiiradu bil mushaarkeed ugu deeqeen in lagu kabo dhaqaalaha xanuunka coronavirus ama COVID-19 lagu la tacaalayo lacagtaas oo ka mid noqon doonta kharashaadka lagaga hortagayo xanuunka coronavirus sideed ugu dambeyn waxa uu golaha gaamiyay in wixii hadda ka dambeeya shirarkii la isugu iman jiray iyo waraaqihii la isku gudbin jiray xafiisyada loo beddelo habka tiknoolajiyada si looga hortago faafida xanuunka coronavirus. Allah mahadle wa cilmi Maxamed Umar Cilmi Orange wararka telefishinka badacas Hargeysa.